asamku di man halkan ku dhaq maan ku dhargi halkan ku dhashamku di man halkan ku dhaq maan ku dhargi halkan ku dhaq maan ku dhargi kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijkii dhalinyarada oo todobaadkiiba hal maalin ka daawataan TV-ga SBC todobaadkan barnaamijku wuxuu kaga imaanayaa xarunta magaalada Garoowe waxaana la socodsiinaysaa aniga Umar Cabdulle Jaamaca waxaanu maqalnaa qof ka mid ah dhalinteenu inuu ka haajiray wadanka isagoo raadinaya nolol ka duwan tuu wadankiisa ku haystay waxaana jirta in himiladaasi ay kicisay dhalinyaro badan oo u bareeday inay naftooda halis geliyaan say u gaaraan riyada ay qabaan oo ah in hadii ay wadanka ka guuraan ay heli doonaan fursado wax ku ool ah oo ay ku horumarin karaan naftooda iyo su'aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay hadii ba ay sida garteen qaar badan oo dhalinteena kamid ah qiimo intee leeg ayaa kaga baxa safarkooda khatar intee leeg ayay la kulmaan markan imi kimina ka baxnaa intee wayan baahmin kuna xabadnaa u eersanay xabadna dhacayeen oo baasnaayeen hadiis ay ka badbaadaan maxaa ka hirgala himiladooda waxaan waa halaag iyo hunko qofka weey aan waxaan halka naftu ihaysay hadana waxaan islahaa mar daan taadi ahayn waa tagaysaa dadan si fiican baad u noolaanis wayni suurta kan weesay wadana badan oo yiri kamida oo jamaalka kamida derima kamida isweyn kamida oo Soomaaliye mar booda ka toon nolosha xumbaya si giray maan kaarka nool fiican ka galo waa mowduuca todobaadkan ee barnaamijka dhalinyarada ma isleedahay dhalinyaro badan ayaa wadanka ka haajiray oo markii ay gaareen meelaha ay islahaayeen waxaad ka heli doontaan guulo nololeed ku hungoobay Cabdimalik Axmed Maxamed oo 3 sano wadanka ka maqnaa iyo Cumar Axmed Cali oo isaguna sanad wadanka ka maqnaa ayaa SBC uga sheekeyay dhibaatooyinka ay ku arkeen tahriibka waxaan arkay dad badan horteeda oo lagu dirjilaayo oo lagu dilaayo oo waxaan ka in kirin iyo waxyaalo badan oo aad la soo koobay kareen ayaan arkay laakiin hadda ka warmo markii aan wadi bandhig aan ku jiray taariibta magaan joogay Liibiya ayaan waxaan ku arkay gabar walaashay Soomaaliyeed oo aanu sa xiran u wada jirtay markii gabadha xiradan u jirtaan iyo dhalinyarti kale waa waad kaysa weyn gabadha aanu keenay ugaas waxaan ku dhahay ninkii xirada heystay wuxuu ahaa gabadhaana lacagta kharashka ka bixinayna isku dardareenow meel caafimaad leh u geey markii ninkii wuxuu yiri waa yahay waan golahay kanniga markii dambe wuxuu leeyahay wax loo baahan yahay wuxuu ahaa waqad hospital loo geeyo degnaasha in wax reeyo waxa si gista ku qaadatana anaa wax kharash ah bixinayna oo hooshan u dhimay ka wadan muddo qaadan karnaa xanuunkeeda markii dambe ninkii wuu ogolaaday gabadhii ayaan raasiinay ninkii gabadhii intuu kaxayay wuxuu kariyay meel buura gabadhii markii buurtii uu kariyay anfta ka bixweysay oo arkay intuu baa sawirada qaaday toban hayn markaan joogay waa 2014kii bishii 7aad baan saxaraha galay li habeenay Ahmed Mulban saxraha saara markaad galbeed ka 70 km baxdid baad horta nafta ka qosanaysaa waxa way markaas ariga dhulba isoo kaanay GPS baa lagu soconaya nolosha ma garanaysin marka buuraha lagu saaraya biya patrol baa lagu daraya maxaa bitel marbad wax ka sheekaya markaan leeyahay wax lagu horay maxaa abaysa qare iyo muus iyo cambe iyo babay iyo markaas qaraan dalbaday baan ku yiri ku yiraada waa ka sheega soo garaac maalinka soo lagu garaacay biyahana patrol baa lagu dareysay tabartu kaaga dhimaato qoraxda la fadhiya biyaha kaadi baa labiya xoyey wala qabowtisanaya kaadi oo wala kala hadaya marbaana kaaba imanayno dibiyo ma haysto marka xaqiiqa waana lagu garaacaya haddii aad markuu lacagta kaa qaato wax xusid madan ma gafu markuu lacagta kaa qaato buu kugu jecel yahay dhimatid tan reerkaaga 6,000 bay soo direen ama 5,000 markay 5,000 soo diraan buu kuleeyay buuraha aad tabaa u baxshay oo luqyada ka wareego awl kuma ogolayna baxbaxdin lama soconka tuu saxare buurta shidada iska seexo hadhow kama wasu di karto ku dhimanaysa si aad gaariga uga buuxin waxaana xusid madan Soomaalidu markay cid qabsato ama markab qabsato ama doon qabsato dadka shaqaalaha saara waxay siiyaan isagu maba kala jeclaa dhimo iyo moot dhimo PIC qarbad biya buu ka cabaya hadda taabta nalka saxbad kaaga dhufanay halkaas aad ku dhimanaysa dhinciyadiisa sameedka iskaga askuri ciidda ku rid baa lagu oranay ee walaalka iyo inaadeerka ayaa abtimidna ku heelin maayo qurbaha loo marayo dhibaatada faraha badan ee dhalinyaradu ka sheekeeyeen waa mid sidee ah noloshiisu walaahi nolol wax kala kulmaan aan in maana waaran aan noo duqaan kari markaan saan jamka aan u tagay maxuu ahaa bilisku ay qabtay maxay dhahayn waa bilaashay oo wadda ku soo gashay fara waxay qaadeen finger oo dambiya markaas aan
داير ما شفتي مش داير بيجين ما كان لاهي معه هاي نولا هاي جلسة وفيان ويحاد اللي واتو صمرتات كويلة ويسد هاي وحن أركب معه ميل وحن نجي ويهول وكنول حاصد وانت صولان قويش كل هذا يو كل نوع ما كان مش عندكني حق معه انت ذو كحميد حق معه روش عادي جهود ذو كحميد يعني وحن لورد ما يدنت سيد معه وحن ندري سينا هنا ناي قحوتي أو أنا مودن كأنا ودرن أيين الدنيا سين أيين ما كمش وان سكيد وقادن وقاد بعماني بساني دور بسنا سدين جماعة ما كبحسان وها مين بدينا ذا قاري سان سكيد وقاطع أيوة مالين مالين كده بس نروح ما نسي قليني أما مريكن قل أما كان ذا قل حقا نلاش يدنا ما ديكو كلونا كسيهين يدات سولوينت لكن قرب واسكم بيت وبعد كعج سالك كذا مية يا مركني عقدة ضايقة كناعي الحمد لله وحنا نركا السعودية والعقد نحن كل ما يجا بحذي أنا ورتينا وحنا كمشينا على قل marka alxamdulillah waska ka soo noo tuulay yar oo cidlaa baan ku noolaa waxa weeye runtii wad kula hadlaysa xaqiiqiyan gabadh baa kaliyada cidla joogta jal markuu waa ka sii xaq jiraa waa dalalka ugu xun caalamka ku jiraan waa cunsuri sharci ma bixiyo qofka binaadankaana wuxuu og yahay haduu maqada iyo quraacsi wuxuu aaminsan yahay inaan waxba ka maqleen marka taa halkayga bedel xuqiin iyo meel kale oo ka sii leeda ta kaniisadii qolbu ku geeyay marka dadalada inta badan waxa ku kalifay inay iska cabaan ama ay waxay doonaan samayaan way ka mid tahay kuntii aanu balwad ma hayna sigaar battery wuxuu leeyahay qadmo marka xilligan aan joogo waxaan bilaabi karay weynaan balwad galaabo marka dadka inta badan waxa ku dhaca weeye balwad bay bilaabayaan waxay ku oranayaan stresska bay naga biinaysa marka macnaha marka wuxuu leeyahay suu meeshan saan ugu wareerin ama qayb badan oo sida maartay cabbi kari weeyda ama xaaladda gali kari weeydan way jiraan dadka baxa dadka in la wada shuhubayo ma boqolkii 20 way jiraan dad wanaagsan oo wax barta oo noloshooda maareyn kara laakiin inta badan hadii ay dhibaatooyinka ku arkeen tahriibta goorma ayay soo noqdeen sidee soo soo baxeen qurbaha markala ayay nooga sheekeynayaan dhalinyaradu gufaha markaan ku jiray asbuuc ayaan xiridii waxa uu subax waxaan saddex galay dadkii meesha shaqeynayay ayaan isfahanay oo yaani masuudaan laba nin suudaaniin inay libiyaan oo xirada ka shaqeynayay markaan ayaa alaabta yeesta oo xagga muuqaa siyaarkii aan uga gada jiray maalid dambe waan waxaanay xurriyad aan banaanka oo dadka xirada ku jiraan ka mid aheen marka raashiga dadku loo keenay ayaa shuu dijin jiray maalid dambe aan waxa soo xabirtay banaanka in waa laga baxsan karo waxaas ay soo fiirsaday maalintii istijaad baa fahmay maamada soo waxa xitaa lacagta baan soo direynaa xaggeen soo direynaa waxa ku jira maamada bal lacagta ay ahay waa abaa bilow qosada maqsuu ayaa in lacagta soo dhacay soo fiirinay laatan ka saadmaad ku dhaw isoo dir laakiin ma taana halka ugu tabaleysu ay wetri maamadi ani wiki wax go'aan ku arinnaa magfaan ka baxsano oo sidana sumid aan ahayn sidoo kale banaanka shaqo jiray markaas wax go'aan ku arinnaa baxsano wiilkii banaanku isagoo baxay gudoon wax iska dhigin xanuunsan ana maalin dambe waxa sidii muxuu ahaa isku dhigay galab markay aan xanuun banaanka la soo saaray sidii muxuu ahaa nimanka dambe naga leeyihiin naftii wax ka muhiimsan lacagta sugayaan amaka banaanka noo subixiyaan habeenkiina aan meesha joognay imika ambirkeeda banaanka seexanay ayaan dumacnay inaan dhex baxsano wiilka saaxiibkay ayaa wuxuu fuuro kor anna gacantii u qabtay markaan saanaan u boodi lahaa ayaa jirkaamiyahan si saarna dhulka ku dhacay ku daatay markaas nimankii waxay maqneen shaqan samarteeda maqneen waxay la soo baxeen qori way la soo baxeen waxaan arkeen annagoo sii dhaceena cabad baa naga soo dabarideen ilaaha markiis cabadii waxaan nama gaarsiin waa kasoo dhacna deerkii banaanka ugu soo baxnay banaankan waxaa ku yaalay meel wuxuu ahaa cagaar iyo heed coos badan oo aan qofka duu dhex kanaan loo soo dhex saari karin marka nimankii meelaha ka baxnay intii waa yanbay habeenkiina xabadii u ceersanay xabadana dhacayeen una baasanayeen niman libyaani geeska noo soo diraan telefoona baastaman ay bay noo soo diraan saan uordin habeenkii yudhan uordin wakatama waxaan anigu daana meel iska fiirsanay baaba iska saaxa waa dhacnay subaxdii aroortii waan soo kacnay jabigii iyo meel cilaan nagu joogna aragnay in wiilka baa fiirinay jabigii waxaan anugeeno markaasaan fiirinay jahaday meesha naga xigto laamigii meesha waxaa laamigii waan iska qiyaasnay marka meesha hoo socon nooma dhoweyn waxa noo jirta 1,300 kilomitir ayaa noo jirta meesha hoo socon caasimada Trablus oo meesha doonta laga raaco oo u dhow xagga talaaniga loo aado waxaan go'aan gaarnay muxuu aani wiilkiinaan gaaraasha laamiga maraayay mid ka mid aanu isku dhiibna aanuna badbaaday marka wiilkii wuxuu yidhi inuu wax dhigay tilmaamkan waa Libyaanka oo mukhlasi iyo dhan waxay ka baqeen in maxfurush kale naga qaataan markaas aan sadkeeni waa soconay markii casirkii caamil ahayd baan tabarteeni waa siyaadi tabarteena dhacday waa soo weynay waa talbaan noqonay laamiga ayaan xaggiisa aadnay markaan nii Libyaana gaari inuu istaajiyo linyaraa uu soo fuulay
لو حلوين إني هبين كيلون عن عرني إلى يس واحد بركة عصر كبيرين تعمل أيام قارئ سناني اختبار بالوين إني وحن أم رايحرتا وكوشة وحرت تولع إلا بلقي نين عن رنتي عن وحكوسة من يقف أيد نتفهمي بكو بقرية أو عبي يحضر ربو مركا تلاد ماشي نقبدل نكا نقبدل نكا نقبدل هذا يستشان صغير كعقر لي مركا حنني فيوتشر إنك سوختي كسي قفك سوختي يسلي مرأيو هذا فيوتشر كان كسي فكري ماشي أنا نرى الأساسي جنو مركا وحي يقول عضي وانوتي وحكو إني ودركي كمان ربعنا ده نحيرا دين حاك الدونيسة عيال كعقر هيرا هاك دات كعقر أنا قاوحكو سوق عضي نحكو إني مهمة بهني وانو قنية ده بيدنا الحمد لله إيمي تشيقرين وأكو استرس استرس وحلي هذا هو أكو يوداعي هو استرس هو واحد شراء مركز دم واحد أتفلي سي هذا كويدي هوري نانوس يسعدنا وانديري وحن سري هذا يوروبي عن سي نقطة مسلسل كتيزة مركز هذا واحد وقاعد طيب مدة سنة ذا واحد يقول أنكم مدوا فين كرنا سفارة ذا دي سومالي ذا كتونو قهمكي سفارة دونا بارلين بيكوتالنا فرانك فور بقولواي ما بيني مال بالله الصعدة لوك عالم كان وادي عارك باص بالوضع. عمر أحمد علي وحو مركي ووطن ككوسو لابتاي كبلا باي وعي قلن سوغاني هوا وكعضو هالليسي نفتو هبيني دل قيري تشوكتاي هاي قيلو مالينو يدلي هو يدي هميدو هرددي كتكتو وحي هاي سان هالمالين درتو آبيه هلي حنون قطرو هالكو إسلاه دان نصانو هالي يقاك عاكو عاوني أيو هالهالي تردادكو كما وحي تعب وادي هوريو الدلال لغي فاملي يهدنو قاران بريس يهمون قليي وهي تي عاسيهون ندبي وبسي مهمات سميسان han figa ku dilayo waad u tagto haraasan haraadku wuxuu yahay garaacuna waa hadiyo goor oo kufsiga habluhu ma kala go'o waxaad mudatiye haraadki badnaa wixii caga holmay ciid gubto misana bahal hoose hoobsaday dhig misana hanga halgaad han goor kugu dhacay wuxuu qalay jidinka hunguri wixii hadal taleefan abaad hanta la raba hadii kale samir horena u ogeyd wixii hanad go'ay ha tagina inta kulaha كلام kaygaadna hoosta dhigto sheeydaanku ku hursho ku si hagaayo heertii baduna ay halkeed ahayd halkeeda heertii baduna ay halkeed ahayd habeen idil dooye ay degayeen hilbihi dhalintana libaaxunayay baloorina ay hooyadeen silsilad gelisay mid sanad ka huleeshay oo ka baxdo xurmadii wadankaaga hoosta dhigto adaanka halkiisii qurux mudo halgelin haybtaada muran gelisay tan halgelin haybtaada muran gelisay wadareemaysa magacyo kala sheeganaysa hadrayso markaad هم قدي تكتو هردادا إصلا هذا الهمي قوليريو ها هودين والالكي دالكي كوهارو هادين صور آن وركي سهيو إلا داكو هايسي آنوغي هادي دانيرادي ودن كاكاها اجرا اي كسو واي اركي نلوشو قربها محاي آمن سيهين دانيرادا ودن كاكوسوغاني سنتس حاجو كويد او كاميدا دانيرادا وحكبرة تا چام عادها مغالا دا قروي يا محمد سكريو اه دانيرادي دميستي إسلا چام عادها مغالا دا قروي ايان وحان دحدقي دونا دوت كوسابسان تهريبك يا وحا اي كا آمن سيهين مركو روحا دين كوسو دويني برامجك دانيرادا SBC واندوناي واندوناي برامجك waxaa jira sunsi maxamed oo dhalinyaro badan oo wadanka ka haajiray ee wadamo kale tagen sidee mustaqbal u dhistaan waalidkood in badan soo kareeyay wax soo baray dhibaatooyin kala duwan bay la kulmeen maxaad ka aaminsan tihiin bal idinku fikirka in wadanka laga tagay wadan kale la tago maxamed aan kugu horeynaya taribku inuu xun yahay dal qof kasta uu garanayo isku ma hayo laakiin waxyaalaha sababaya ba waxay yihiin in la isweydiiyo mudan oo wax kasta ka horreeya horta in iyaga ruuxooda la ogaado leeyahay waxa kan sabab in la tahriibo in halkiisii hor yaraan ma aaminsan tahay adigu in la tahriibo adigoo og weliba inay xun tahay dhibaato tahay anigoo og inay anoo aaminsanayn tahriibku inuu yahay wax fiican ama inay tagaan dhalinyarada laakiin haddana waxaan aaminsanahay tagitaanka dhalinyarada ay tagayaan inay tahay midas ku khaldanayn iyagu laakiin cid kale dambiga leedahay waxaan oran karnaa tusaale ahaan oo kale dhalinyaradu hadda joogta waxay ku barbaareen dowlad la'aan kala qoqobnaan iyo qabiil xoogaystay shaqo la'aan iyo fakhri marka maba arkaan wadankooda ma yaqaaniin iyagu waxa ay yihiin isma yaqaaniin doorka shaqsiyadeed ama qofeed shaqsi kasta leeyahay isma yaqaan marka waxa u muuqda wax kale ama wax la baray wadamada kale su'aalaha kale haddii wax barasho tahay manhaj Soomaali la baran haday tahay xaq barbaarin
Soomaali nimo iyo wadanka lagu barbaarin en haday waxay arkayna tahayna waxay arkeen ee reer reer ku duulaya siyaasad ay laba oday kala goosanayaan en shaqo garabeeshan lagu qaybsanaayo marka waxa soo dhan markii hor yaalan qof ku barbaaro wuxuu galaya wuxuu arkayaa inuu meesha uu joogo iyo isaguba ay wax laga dheeraado marka inay tagaan wadanka jiranta saas sababaysa waxaana dambigeeda leh jiilasha ka horeeyay oo iyagu salaano kale aabayaashood iyo siyaasiinta wadanka oo kale ama xilaha hayeen ama ganacsata kale ahaadeen oo salaano kale rabay inay dhalinyarada iyagu ay jiheeyaan oo doorkoodii barbaarineed iyo mustaqbalkii dhalinyarada in la meeleeyo dadkii xilkooda saaraa ayaa gabay dadkaas baa marka dambiga kuwaas kale maxamed waa mahadsantahay haddana waxaan u wareegi doonaa sunds dhankeeda iyo bal laftigeedu fikirka ay ka qabto dhibaatadaas tahriibku ay leedahay mawduuca aanu caawimiiska ku hayno waxa weeye tahriib magac markaa maqashid magaca tahriib waxaa niyadaada ama qalbigaaga kusoo dhacaya tegis ama kahaajiris kahaajiristaas oo qof ka tegaya wadankiisa isagoo oo tegaya wadan kale weliba si sharci daro ah isagoo oonan wadankaas aysan u haysan wax uu ku tago ama ogolaansho uu wadanka kale uu u hayo qofkaas inuu soo dhaweeyo markii aan eegno markii laga soo gudbay dagaalkii sokeeye ee soomaaliya waxaa aada u soo badanaya dhalinyarada soomaaliyeed inay wadanka ka tagaan taas oo keenaysa inay dhalinyaradii keento inay wadankoodii ka tagaan iyada oo jirto qanacsanaan badan oo keenaysa dhalinyarada inay wadanka uga tagaan waxay ila tahay aniga ma jiro wax qiil cad oo aan maanta dhihi karo dhalinyaro waxaa idiin bannaan inaa uga tagtaan wadankiina ma dhahayno wadankeena khayraad la-aan maaha oo taasi waa maragma doonto marka wadanka soomaaliya wuxuu leeyahay waxyaabo badan oo aan looga tahriibin dhalinyaradu waxay u baahan yihiin dhalinyarada soomaaliyeed waxay u baahan yihiin inay ka faa'iidaystaan oo ay arkaan ama la fahansiiyo inay wadanka ku qancaan mahadsantahay maxamed wuxuu yidhi wadanka dhalinyaradu way ka tegayaan waxayna uga tegayaan inaan wadanka waxba oolinin shaqo ma jirto cid garab siinaysa ma jirto bal adigu dhankaaga ma aaminsan tahay taas maya umul khayrey aniga waxay ila tahay inaysan jirin wax sabab ah oo keenaya ama aan dhihi karo dhalinyaroy orda oo tahriiba ama sababtaas darteed intaa wadanka ka tagtaan ka tahriiba sababtoo ah ma ujeedo wax dhibaatooyin badan way jiraan oo wadanka ka jira laakiinse waxaa loo baahan yahay inaan noqono kuwii dhibtaas xalin lahaa ama wadanka dhibtuu ku jira ka saari lahaa haddaa ka caabinaysid waxbarasho la-aan waa inaad waxbarataa oo soo saartaa jiil waxbartay haddaa ka caabinaysid inuusan wadankii uusan lahayn ama qabiil qabiil la isku kala soocayo ama aad xoolo la-aan ku hayso waxaad awoodaa inaa wadanka intaa ka shaqaysid aad ku qanacsanaatid markii aad eegtid markii aad wax sameynaysid ama aad naftaada go-aanka gaaraysid waa inaa fiirisaa go-aankaasi saameyn intee la eg buu adiga naftaada ku leeyahay markii aad go-aankaas saameynta uu naftaada ku leeyahay eegtid waxaa ogaanaysaa dhibka uu leeyahay maxamed sundus waxay aaminsantahay inaysan jirin wax sabab ah oo wadanka looga tago adiguna waxaa leedahay sababahaasi sababahaasaa jira bal maxaad sundus uga dhaadhicin kartaa inay jirto sabab wadanka looga tagi karo runtii waxaa moodaa inay sundus iska indha tirayso xaqiiqooyinka jira markaa fiirisid sababtoo ah waxyaalaha caddaynaya waxaa ka mid a tusaale markaan kaaga soo qaato hadda waxaa garowa tusaale ahaan jooga dhalinyaro tobanayo ka badan oo intay tahriibeen oo jilaa jarmal gaareen ee soo noqday raggaas markay yimaadeen iska daa in mataqaanaa la gacan qabto waxaa laga dhigay in xafladaha lagaga maadaysa tusaalano kale maalinta xaflad jirto la keeno halka ay ka sheekeeyaan kadibna iyaga un laga qeyraysiiyo iyaguna markii ka warramaan dhibaatooyinkii ku dhacay oo ay qeyroodaan kadib markaas halka loogu sacabiyo laakiin waxay ahayd in markay soo noqdeen in la jaheeyo shaqo la siiyo la gacan qabto maamuus ka duwan kuwa dalka jooga loo sameeyo oo la tuso in mataqaana ay go-aan qaateen geesinimo leh ayna yihiin haliyeeyo runtii sababto qofka dhoofay oo yurub galay oo wadamada soo maray oo macnaha go-aansaya dibin usoo noqdo
halkii qeyrkood oo kale ay noqon lahaayeen ama derbiyada jiifsan lahaayeen ama darab oo noqon lahaa nolosha ka dhici lahaayeen go'aan ku gaaray waddankooda inay ku noqdaan laga digto in xafladaha looga yeero badankooda hadda way iska daayeen waxaan ogahay dad badan rag badan oo meel kasta lagu caasimo maanta aan tegin sababtoo waxay ogaadeen in wax looga qabanayo cid barnaamijkooda warkooda wax ku qaadanaysa aysan jirin iyaguna ay noqdeen halku dhigyo la qaato marka haddii cidda barnaamijka wax ka qaban karta ama dowladda loo tago ama cid kale loo tagana waxbaan ka qaban doonaa insha allah inay ku dhahaan waa laga yaabaa laakiin ma dhacayso in wax ka qabtaan marka waa waxyaalaha mataqaana siinida jabinaya ama dhalinyarada sii diraya waxa kaloo jira tusaale ahaan oo kale qofka dhalinyarada wax bartay dhalinyarada ardag markuu ardag ah waxaa laga yaabaa manhajta baranayay inay ahaayeen manhaj waddamo kale laga keenay macaraf laga keeno ama kenya laga keeno ama meelkaa laga keeno waxaa la barayay waxa looga sheekeynayay hitler iyo haddii laan ku horyahay rag kale oo wadamo ay leeyihiin caanka ah marka halkii looga sheekeyn lahaa axmed gure iyo sayid maxamed cabdullah xasan iyo madaxdii dalka soo martay looga sheekeyn lahaa in soomaaliya ay tahay waddankii koowaad ee dimuqraadiyaddu ay ka hirgasho oo aada ogtihiin taariikhda waddanka marka dib loo fiiriyo adan cadda wuxuu kaga degay dimuqraadiyad buu kaga degay isagoo aan xabad lagu ridin cod baa lagaga helay afrikana markaa ma jirin cid saa samayn karta marka waxaasuna haddii looga sheekeyn lahaa haddii s w l iyo barnaamijyada looga sheekeyn lahaa halkankii soo mareen waxaasuna haddii looga sheekeyn lahaa dee waddanka arki lahaayeen niyadooda niyad soomaaliyeed bay noqon lahayd laakiin markii la yidhahdo markii uu shaqo soo doontana la yidhahdo adeerkaa ma wadaa maya adeerkii mid aqoontada ku socda maya reehel baata wasaaraddan booskaaga banaana markii la yidhahdo dee qofkii aqoontiisiina uu xambaarsan yahay laga yaabo 20 sano wax soo baranaya waniyad jabaya ko waxaa kaloo jirta waxbarashada waddanka taalla ama heer jaamac ha noqoto kuma salaysna aqoon qofku wax kula soo bixi karo marka waxyaalahaasoo dhanba waxaa noqonaya waxyaa waddanka ka xaynaya dhalinyarada doorkoodiina meesha laga saaray taas markii laga yimaadaabaan dhibaataa jirta oo dhalinyaradii way badihii bay ku dhimanayaan dhibaatooyin fara badan bay marayaan xilligay magafo u tageen dhalinyaradii hadda intaanan dooda qaban barnaamijka qeybtiisa hore aan ku wareysanayna xanuun aada u tira badan bay ka sheekeynayeen dhibka intaa la eg ee jira miyaa looga bareeri karaa waxyar oo waddanka ka jira runtii looga bareeri karo mana lihiin dhalinyaro ha tagto laakiin waxaan aan caddaynayaa macnaha dhalinyaradu intaasoo dhiba oo ku dhacaysa intaasoo dhiba iyagu markay ku dhacdo waaridkooda ku dhacaysa hantidoodii ku dhacaysa waxaasoo dhan sababtaasoo dhan inaysan dhalinyaro lahayn baa horta la rabaa in la caddeeyo taasaan caddaynayaa oo ay tahay doorkii ama dowlad lahaan lahayd ama shacab weyne lahaan lahaa ama madax lahaan lahayd ama oday dhaqameed lahaan lahaa ama waarid lahaan lahaa inuu meesha ka baxay oo dhalinyaradaasi ay ku joogi lahayd sunduse dhankaaga waan soo noqonayaa waad aragtay maxamed wuxuu ku celcelinayaa inay jirto sabab lagu baxayo oo waddankii looga tegayo bal isagu wuxuu kugu qanaciyey in wax badan oo ay jiraan dhalinyarada waddankii uga tegi karto adigu maxaad maxamed ugu sababeynaysaa inaysan jirin sabab waddanka looga tago waa mahadsan tahay mukhayr markii aan eegno arinta uu maxamed ka dhawaajiyey oo ah waxaa jira dhalinyaro badan oo waddanka intay ka tahriibeen haddana waddanka kusoo noqday arintaas waxay ii tahay caddaynta ugu weyn ama tuulka ugu adag oo aan u adeegsan karo inay tahriibtu tahay halaag markii lagaaga sheekeeyo dhibaatada ama waddada aad soo martid waxaad maraysaa waxyaabo aysan niyadaada qaadan karin dhalinyaradaas markii lagu casumo ifanti waxay ka sheekeeyaan dhibaatooyinkii soo maray aniga markii aan ka fikiro maxaa loo keenay maxaa loo soo casumay waxay u arkaa inay tahay wacyigelin laga wacyigelinayo dhalinyaradu inay tahriibaan iyo dhiirigelin ayaga lagu dhiirigelinayo inay waddankoodii kusoo noqdaan si ay dhalinyarada ugu noqdaan markaa dhib gashid waxaa arki kartaa dhibkaas kuleelkeeda dab aanan holiciisa arag lagama baqo marka dhalinyaradaas waxay kasoo noqonayaan ama dadka kale ay tusayaan inay tahay dhib ama wax tahriibtu dhibaato leh markii aan eegno anagoonan iska indha tirayn maxamed waxaa jira dhibaatooyin aada u tira badan oo tahriibta lagala kulmo imise hooyo baa ooyeysa oo ilmaheedii tahriibay ama curadkeedii tahriibay oo aysan xataa garanayn meel uu ku sugan yahay imise qoys baa ku burburay ayagoo 4 ilmood haysta ilmahoodii intii kale noloshoodii u burburiyey hal ilmo darteed maxamed markaan eegno dhibaatooyinka waddanka ka jira waxaa ka dhib badan waddada aan marayno dhibaatada ka jirta
هذه هذا الذي سعل علسك ها دوتي نحمر سي محمد يسندس أي تهاي دباتد إن أي وذوقهين وحنون كي ترو دباتد أي ترتو حتى أنا واحد ودن كي كحين لي ترى ولو حنو كوجد ترنا برامج كده ليردا وحرمنا حلكي محمد يسندسو إن لقى جاري لها محي تهاي محن كوجونا أننا محن بلشد أصبرنا وين تودني لكن حلك حقيقة تهابن توننا محمد مرة أنا مركل الكور مرة إن بسم الله إن مركن حلك usoo noqdo ee runtii ee halku wuxuu noqon kara maanta horta waxa la yimaa hadiisa dhalinyaradu halka awle joogtay way ka duwan tahay oo maanta dhamaantood waa academic bay u badan yihiin taa jaamacad ka baxay ama dugsi sare ku jira ee halka marka waxaan ku soo ka fiirinaya ee tusaale ahaan dhalinyarada in loo sameeyo waxba ma leey shaqo war loo sameeyo laakiin waxa raba in fursado shaqo ee loo sameeyo tusaale ahaan oo kale waxa jira ay fikrada badan oo ay hayaan dhalinyaradu oo shaqo abuur iyagoo aan xafiis dowladeed iyo mid hay'adoon doonan in maalgelin loo sameeyo oo tusaale ahaan kala bangiyadu ay maalgelin u sameeyaan dawladdu barnaamijyadan mashruucda maalgsa waxyaalaha bilaa maalayn lagu cunayo loo sameeyo barnaamij dhalinyarada oo maalgelin lagu sameeyo dhalinyarada ugu jahaynaya hay'adaha mashruucda ay bixinayaan markasta in wasaarad dhalinyaradu ama dawladda guud ahaanba in u jiro siyaasad cad iyo budget gooni ah oo dhalinyarada lagu jahaynayo dibdijin lagu sameeyo shaqooyin lagu sameeyo dhalinyaraduna ay u diyaar garoobaan inay wadankooda wax kala soo baxaan maadaama ki jirma jirna uu soo noqday ki dalka joogana uu og yahay oo xogta maanta ay ismaal ku qarsoonayn in dhalinyaraduna ay u fakarto say wax loo soo bixi lahaayeen oo wadankooda qayb ka noqon lahaa siyaasiyan dhaqaale ahaan iyo dhankastaba loona helin lahaa siyaasad hagta dhalinyaradii oo shaqeynaysa. Sundus, dhankaaga maxaa xal u aragtaa? Halka ugu weyn oo arintan waxaan u arkaa inay timaado ama la helo qanacsanaan ay dhalinyaradu ku qanacsan yihiin wadankooda. Markii ay wax kasta wadankaaga ku yaalaan lagu dhaho, waxaa laga yaabaa inaysa adiga niyadaada ay qanacsanaan ku jirin. Marka waxaa loo baahan yahay inay dhalinyaradu ku qancaan wadankooda iyo inay wadankoodu uu wax walba ay ka heli lahaayeen dibad ay iyagu ka samaysan karaan intii ay ka heli karaan. Markii aan ka soo tagno, aniga wadankaygan ku qanacsanahay, waxbaan ka bartaa, weligay kuma tafakarin inaan tahriibo. Marka dhalinyarada dhan waxaan ku dhiirigelinayaa in la helo dhalinyaro badan oo ku qanacsan wadankooda iyo inuu wadankoodu ay wax walba ka heli karaan. Waxaan kale oo arintan isleeyahay xalka waxaa looga gaari karaa inay dawladdu ka fakarto maxay dhalinyaradu u tahriibayaan ama maxaa ku sababay inay tahriibaan, sidee ma la helay wixii ku sababay in la tahriibo, sidee loo xalin karaa dhibaatada, ama maxaa lagaga bixi karaa in dhalinyaradu maalin walba ay sii qulqusho, ay adduunka dhan Soomaali ay ka noqoto wadan aan sumcad ku lahayn, ama dhalinyaradoodu ay noqoto wax iska dhidhimanaya sida xayawaanka oo kale. Mahadsantahay mukhair. Adeyo mahadsantihiin Sundus iyo Maxamed sidaad barnaamijka nagala qayb qaadateen. Intaasii waa dhibaatadii ay taariibta ku soo arkeen dhalinyaradii dalka ka tagay iyo doodii aan u qabanay kuwa wadanka ku sugnaa. Hadii laga yimaado kuwaasi maxay ka tiri dawladda Puntland? Dhalinyarada soo laabatay ee Ilaahay u sulan siiyay ee soo arkay meesha waxa yaal go'aankaasna qaatay, waxaan leeyahay go'aan sax ah qaateen. Talaabadii hore u qaadeenna markii hore taa xumaato, laakiin markii dambeeyto waxay u noqotay waay aragnimo iyo wax ku qaadasho tusaale ah ayay u noqotay dhalinyaradii wadanka joogtay. Marka aad iyo aad baan ugu mahadinayaa go'aankaas ay qaateen inay dalkooda kusoo laabtaan meel u dhaantaan aanay jirin, oo uga fiican guul iyo khayr iyo mustaqbal wanaagsan baan u rajaynayaa. Waxaan kale oo u rajaynayaa kelmadna aan oranayaa dhalinyarada ee Puntland ee arintan ku hawlan inay safraan, waxaan leenahay safarkaasi safar been u noqday, safarkaasi safar xaqiiqa ama aha mid nolosha noloshu waa wax yar oo kooban, waqti yar oo kooban buu qofku jiraya, muddada yar oo aad kooban aad jirayso. Maanta 20 jir baa tahay ama 20 waad ka yar tahay ama 30 jir baa tahay ogow, laakiin 10 sano oo soo socda fursad hadda haysato ma haysan doontid. Xaqiiq dhab weeye, waqtiga waxa ugu weyn oo ugu qaalisan oo qof bini'aadan Ilaahay siiyo oo qofku u baahan yahay inuu ka faa'iidaysto weeye. Haddaad marka macno darro
iyo een ma garanaysaa ay nolol geeri iyo nolol u dhaxeysa waliba u badan inay geeri ku geysiiso een iyo hanjab iyo qalbi jab inta ay ku geysiiso waxaan leenahay ka waantooba waxa kale wax xusid mudan dhalinyaro reerahoodu ladan yihiin aada u barwaaqaysan hadday noolaadaan nolosha 60 sano 70 sano nolosha ku gaaraan wixii ay ma garanaysaa ay ku noolaan lahayeen haysta waa hanti adaga oo iyaga laftigoodu ku foogan in ay ka qayb qaataan ama qayb ka noqdaan tahriib meel xunna ay ma garanaysaa naftooda dhigaan xaqiiqdeena si darro weyn waaye iyaduna waxaan leenahay dhalinyaro ay dib isugu noqdaa caqligiina iyo garashadiina ha shaqeyso waqtiga iyo waayaha aad haysataan oo aad iyo aad qaali u ahna ka faa'iideysta iska dayicinina guud ahaanba waxaan intaasi ku soo afmeeraynaa barnaamijkii dhalinyarada oo aad ka daawanaysaan TV-ga SBC xaruntiisa magaalada Garoowe waxaa barnaamijkeedii la socodsiinaysa anigoo Mukhair Cabdoole Jaamac xagga soo saarista waxay gala qayb qaatay Maxamed Saciid Yuusuf kameramaankayga editorkayga marna aan la'aantiis barnaamijyada ii suurtagalan aadan suureysto oo mahadcelinaya isaguna barnaamijka qayb ka ahaa dhalinyaradii kala duwaneed ee barnaamijka naga qayb qaatay iyo idinkuna daawanaya intiinaba waa idiin mahadcelin intan barnaamijkan barnaamij la mid ku kulmi doonana waxaan kaga tageynaa sidaas iyo amaana Allah.